fadhigii labaad ee ay yeeshaan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxana fadhigan shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay hareere fadhiyaan gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo labaad ee golahaasi hogayaha golaha wakiilada ayaa halkaasii ka akhriyay qodobada ku jira ajendaha kal fadhiga oo ay mudanayaashu ka doodayeen maanta. Weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir
حديث فقه سيرو دقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر